kulanti wacan wanaagsan dhawana dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijka ladraac aad kala socoteen bejka youtubeka caasimada jeenaan waxaa idiin soo jeenaanigo ah wardheer mataarikhuna waxaa ku beegan tahay 12/2020 qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus liiska magacyada madaxda iyo wariyaasha isugu jira ee madaxweyne farmaajo u raacay magaalada hargeysa ee somalilan oo la shaaciyey sidoo kalentu barnaamijkeena socda waxaad ku maqli doontaan ciidamada booliiska somalilan ayaa xabsiga u taxaabay in ka badan 19 qof oo ka mid ah ganacsatada magaalada wajaale qodobadaasi qodob kale waxaa isalaad ku maqli doontaan socda barnaamijkeena raadraaci meekan kusoo dhawaada fasan ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa xabsiga u taxaabay ka badan 19 qof oo ka mid ah ganacsatada magaalada Wajaale waata warbixin ku saabsan kadib markii shalay gudida ganacsatada magaalada Wajaale ay warbaahinta ka sheegeen in la iibiyo dhul danguuda oo ku yaalla magaaladaas ayaa wax isla shalay hadalladaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay maamulka magaalada Wajaale oo sheegay inay been abuur tahay hadallada gudidaasi waxayna maamulku sheegeen in dhulkaasi lagu wareejiyay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka barasaabka gobolka Gabeley ayaa maanta si toos ah u yimid goobtii si bulshada loogu iftiimiyo xaqiiqda dhabta ah iyo waxa goobtan laga dhigayo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka barasaabka gobolka taliyaha qaybta booliska gobolka maamulka degmada Wajaale iyo mas'uuliyiin kale ayaa si rasmi ah waxay u dhagax dhigeen goobta oo laga dhigayo xaruntii baabuurta la isku saariyay laguna kala dejinayay maadaama gaadiid badan oo iska kala gooshaya Soomaaliland iyo Itoobiya ay maraan degmada Wajaale waxayna meesha haba yaraatay ka saareen in ayna waxba ka jirin hadalladii ay shalay jeediyeen qaar ka mid ah gudida ganacsatada Wajaale waxaana ugu horreynta halkaasii ka hadlay dhagax dhiga kadib gudoomiyaha degmada Wajaale iyo taliyaha qaybta booliska gobolka waxayna sheegeen in ayna habooneyn in bulshada la marin habaabiyo ilaa shalay halkan degmada Wajaale waxaa rabshada ka waday dadkii aan horumarinta degmada u tuhmaynay ee anagu magacownay waa ayaan daro culimadii magaalada ee ummadda wax sanfari lahayd inay xumaanta iyo fidmada ay faraan iminkana waxay gaadheen inay waxaanu ka talinaynaa idhaahdaan dhulkii dowladda halkan iminka aanu joogno waa dhul dowladda leedahay shaqsi ma laha dhulka xabaalaha ayaa keenay annaga madaxweynaha weydiisano madaxweynuhu na siiyey beritoole hadday buuxsamaan cidda wax la weydiinaya waa annaga waxa noo yimid wasaaraddii gaadiidka oo tidhi waddadii wataa la sameeyey laabayd ahayd baabuurta waaweyne isjiidka ahee yurotraaga Itoobiya ka yimaada marka ay madhan yihiin isjiidka yihiin waddada way garaacaan way googooyaan deetana waxay naga codsadeensa ayna waddadaasi u garaacin in baabuurka la jiidayo baabuurka jiidaya u saaro deetana baabuurkii oo sidii xamuulkii oo kalaa ayaa berbere tagaya berbere markuu tagaa laga dejinaya oo lasoo raraya halkanaanu iminka inaan ka samayno aanu damacnay halkii baabuurta la isku saarayay ama la iska dejinayo labadaba dee waxa dhacaya wataad arkaysaan meeshan adeer dhuusamareebta saddexda madaxweyne le oo kale halkan adeer noqon mayso hal maamul baa ka jira maamulkaasi hadduu qaldan yahayna dee adeer waxa xaq loogu leeyahay in madaxda ka sarreysa lagu dacweeyo la yidhaahdo waxay waxaasay sameeyeen wax ka qabta oo bare saabkii gobolku na hogaaminayo dagaal bay nagu bilaabeen dhagaxay noo qaateen wixii aanu qaban karayna waanu qabannay wixii kalena waxaan ku ballan qaadayaa kiiska wixii soo gala meel kastuu tago waxaan ku ballan qaadayaa amni darra darteed inaan u soo qabanayo u soo xidhaya aan sharcigana la marin doono wixii TV-ga ka hadlayna waanu ka daba tegaynaa qof walba wixii uu sheegay caddayntiisii baa laga doonayaa caddayntiisii baanu ka doonaynaa haddii ilaahay ka dhigo qof ogna kiiskaad gashay ha dhowta ha nagu ceebsanin sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland iyo barasaabka gobolka Gabeley ayaa iyana si rasmi ah waxay u cadeeyeen in goobtan lagu adeegi doono qaranka waxayna meesha ka saareen in aan la iibin dhulkan ee wasaaradda gaadiidku ay yeelanayso halkan waxaanu ka samaynaynaa iyo goob kale oo berbera degmada berbera waxaanu ka samaynaynaa laba goobood oo loogu talagalay gaadiidka in lagu kala dejiyo waa aragteen waddadeenna si fiican baa loo dhisay ilaa Gabeley koridoorkii waa soo socda waddadaa lacagta badan naga gashay malaayiinta milyan naga galeen aynu heshiiska ku galnay inuu imaaraadka kula galnay waddadeenna hadday u burburto farsamo xumo wasaaradda gaadiidka ka mas-uula gaadhigani ma yahay xamuulkii loogu talagalay waddadu qaadi karaysay ma yahay halkan Wajaale xarun baa laga samaynayaa berberena waxaa laga samaynayaa xarunta labaad waana arrin sahlaysa isu socodka ganacsiga ee Soomaaliland iyo Itoobiya dekadeenna waa ogtiin iyo heshiiska aynu galnay waxa dekadeenna loo dhistay inuu heshiiska imaaraadka kula galnay waxa weeye in berber corridor uu noqdo mid najaxa oo dadkiinu ka faa'iideystaan annagu arrintaa maanka ku haynaa waxaanu soo codsanay dhul degmada Wajaale annagu u soo marnay nidaamka sharciga
gudoomiye heeda barasaabka gobolka wasaaraddii hawlaha guud halkanaana la keenay oo dhul dan guuda ah waanu gudoonnay waxaan dadka u sheegaynaa halkaa waxa laga dhisayo oo wax wasaaradda gaadiidku leedahay wax cid gaar leedahay maaha waa wax dadku leeyahay qof gaare lagama iibin dadka ganacsatada ee runtii reewa jaale ee xoogaa shakiga halka ka buujiyeyna waxaan leenahay annaga waxba laguma jira haddaa idinku haydaan qorsho ka lahayn sidaa barasaabku sheegay halkan dan umadeed baa laga samaynayaa wajaalana sidaa gudoomiyuhu sheegay laba dowlood ka wada jiri maayaan dowladda somaliland baa amarkeedu ka shaqaynaya qofka shacabka in dintiisa raacda la doonaya halkan cid aanu ka baryayno oo labadaba taagnaanaya ma jirto dhul dan guuda bay ahayd saasayn isku ognahay dhulka qorshe ahaan waxaa loogu talagalay wasaaradda gaadiidku ay soo codsatay in loo baahan yahay maadaama waddadii ay waddo qurux badan ay tahay in la sameeyo halkii la dhigi lahaa baabuurta ma garanaysaa dee isjiidada ah laysu saari lahaa iyo kuwa kale ee etoobiya nooga imaanaya qabaadiga doonaya ama doonaya alaab taransitka ah halkii ayaguna ku nasan lahaayeen iyo miisaankii alaabta runtii fursadda weyne aynu iibinaynaa halkan waxa weeyaan waa drayboorkii runtii wajaale markay soo codsadeen runtii halkan baan anaguna u qorsheenay oo aan ugu qorsheenay inay ka mid tahay qayb ay dowladda dhexe ay dowladdu ay maamusho waxaana loogu talagalay in dariiqi waa kan wuxuu inoo jiraa labaatan mitir in labaatan kaa mitir gaadhigu kasoo dego gowladi markuu kasoo degoon halkan dee uu hawshiisii lagaga qabto berberana sidaas mid labaad baa laga samaynayaa marka horta waxaan waa wax qaranku leeyahay oo dowladdu ay wadato ma aha wax qof gaari leeyahay dan gaari cidi ka wadato waa waxaa mashruuca dadku wada leeyihiin nimankaa ganacsatada ahi iyagu dee bakhaaradooda iyo hantidooda iyo waxooday maamulanayaan dowladda lama maamulaan dhulka iyo hantida ay leedahay xabaalahan annaga ka mas-uula hadday buuxsamaanna waxaan u haynaa imika intaasoo beerood aynu ka goynay baan u haynaa runtii qorshihii danta guud haddii iskuul loo baahdo haddii dhakhtar loo baahdo haddii xanaano loo baahdo haddii xabaala loo baahdo annagii mas-uuliyaddaasna saaranta waa dowladdii baanu nahay qofka shicibka ah ee halkaa isagu jooga ganacsigiisa wataa xilma saarna halkan lacagi kama gelin hantihii kama gelin dhul dowladeed weeyaan dowladdaana ku qabsanaysaa amuurihii iyo hawlihii ay lahayd marka anugu waxaan u sheegaynaa dadka shacabka ah inaan la khaldin oo been loo sheegin malaa anugu waxaan filaya xadhig baanu ka jiirno nimankan ganacsadayaashahay malaa intan baaba malaa qorshaysteen baan isii oo isku kala qorqoreen dee waxa intan loogu dagaalamayaa hayada dee waxaynan ogeyn baa dee malaa meesha yaalla annagu haddaanu nahay maamulka gobolka run ahaantii waxaanu soo dhoweynaynaa wax kasta oo qarankan horumarka u ah iyo degmada iyo gobolkaba u ah dhinaca kale ciidamada booliiska magaalada wajaale ayaa maanta magaalada wajaale waxay ku xidhxidheen 18 qof oo lagu eedeeyey inay been ka sheegeen dhulkan lagu wareejiyey wasaaradda gaadiidka oo ay shalay sheegeen in la iibiyey 18 qof ee maanta la xidhxidhay ayaa iskugu jiray guddida ganacsatada iyo dad rayda waa jacfur cawil hereri telefishinka sahan degmada wajaale ee gobolka gabiley waa hagaag dhawaale dhegeystaweyn waxaan ku jirnaa qaybii hore barnaamijkeena raad raaca imigana qodobka xiga waxa uu noqonayaa iyadoo muran uu ka taagan yahay haddana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo uu wehelinayo ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed ayaa toddobaadka soo aadan ku wajahan magaalada hargeysa xarunta maamulka somalilan warbaahinta gudaha ayaa warkan si aad ah u hadal haysa waxaana socda qorsho farmaajo uu ku tagayo magaalada hargeysa oo ay ka shaqaynayso dowladda etoobiya gaar ahaan ra-iisul wasaare abiy axmed maamulka somalilan ayaa hadalkan ka jawaabay waxay sheegeen inaysan ogolayn inuu yimaado madaxweyne farmaajo inay soo dhoweyn doonin haddaba iyadoo warkan jiro haddana waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa liiska madaxweyne farmaajo u raacayo magaalada hargeysa oo isugu jira madax iyo wariyaal nambarka koowaad madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo nambarka labaad gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdulaahi nambarka saddexaad ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahdi guuleed qadar nambarka afraad wasiirka warfafinta maareeye nambarka shanaad xildhibaan biixi cige nambarka lixaad wasiirka qorsheynta jamaal maxamed xasan nambarka toddobaad wasiirka kalluumaysiga cabdulaahi bidhaan nambarka sideedaad duqa magaalada muqdisho cumar finish nambarka sagaalaad cabdinuur maxamed agaasimaha warfafinta madaxtooyada nambarka tobanaad cabdi sabtow umbare brotocolka madaxweynaha nambarka 12aad kaamiramaanka madaxweynaha cali ducaale nambarka 12aad gudoomiyaha haweenka qaranka batuulo axmed gabale nambarka 12aad wasiirka dastuurka saalax jaamac kuwaasi waxay ahayen madaxda u raacay magaalada hargeysa dhanka kale wariyaasha raacay waxaa kamid a sugaal macalin cabdulle maxamuud s n t v maxamed foorno s n t v cabdirsaaqteera cabdulaahi xirsi universal t v iyo salaad iyo guuleed salaad universal t v
waata daba laga isteel gudaha waxaan soo noqon barnaamijkii radara aad kala socoteen page YouTube ka caasimada janaa fadlan hadii aad page ku cusnay subscribe no saaray sawal baxnaan dambaa la socotaan maasiladeen kulanti waxaan wanaagsan daba laga isteel ku soo dhawaa barnaamijkii radara aad kala socoteen page YouTube ka caasimada janaa waxa idin soo jeenaniga ah war dheer ma taariikhuna waxa ku beegan tahay 12ka bisha 2022 qodobada ku maqla doontaan waxa kamida xuq culus liiska magacyada madaxda iyo wariyasha isugu jira ee madaxweyne farmaajo u raacay magaalada Hargeysa ee Soomaaliland oo la shaaciyay sidoo kale inta barnaamijkan socda waxaad ku maqli doontaan ciidamada booliska Soomaaliland ayaa xabsiga u taxaabay in ka badan 19 qof oo kamid ah ganacsatada magaalada Wajale qodobadaas qodob kale waxa aad ku maqli doontaan socda barnaamijkeena raad raaci meel ku soo dhawaada si go'fasan ciidamada booliska Soomaaliland ayaa xabsiga u taxaabay in ka badan 19 qof oo kamid ah ganacsatada magaalada Wajale waata warbixin ku saabsan kadib markii shalay gudida ganacsatada magaalada Wajale ay warbaahinta ka sheegeen in la iibiyo dhul danguuda oo ku yaala magaaladaas ayaa wax isla shalay hadalladaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay